بسم الله الرحمن الرحيم ومركز شركة إنسان سوفت وير مع محمد قري إن 10 كيلو حنقول دونا هدا لأنه 10 كيلو مية تمناد وحنا كل سبسرون دونا جروب إن ميديا إن نمر ول بجروب كرينا وهاي هذا رضي إن هكذا نمانة وإنه كم تاسع دين نمانة كان هو جار وهذا سنه قاد جار بيجا قاد ميا وهذا رسان جار بوس عليا ده تصالة قبته جار بوس عليا كان يسوي جار بوس عليا مدو ولا مركا جار بوس عليا مركا أنا جار وكلا صع صعون وهاي جروب نقدان وسان دونا لو كي يكرنا هذا بقى marka grouping laga dhigayo en group horta labadaan la wadooyinka labada wado ayaan u mari doonaa en groupna weynu eegi doonaa hadhow inaan en group garayn karno waaye hadda wadada koobad horta waxa lagu yiri midiyahaaga select garayso sidaa select garaysa shift key riix kadina click garee halka hadda aan imaado kadina ka tago aan marka ka hard saarto aan dalbado wi dalbay waa blue soma iniku blue ga hadda aragtaa shay guu dalbay yahay weeye haduu cadaan yahay ma dalbana weeye hoosooda ka hooseeya sagana shiftida wala haya click de kana click de afartiiba hadda wi noobada saaran yahay oo waa blue waaye halka marka inu marano marka waxa ku yiri amam waxa sameysa wadada kale loo saari karo ay noo sheegay waxa weeye inaan mouse ka tooy dul geyno ku dhraagalina ku jiino sidee halka aan imi halka marka aan mouse ka saasan u qabanaya click tan iyo haya saagu jiiriya labada qaaba waa u saaran karaysa selectiga kadib marka aad group gareyso ay waxa lagu yiri maxaa siirasa right click de selectiga dushiisa kadib waxaad dalbanaysaa group group ka dalba miiro ku soo bixi doona halkan ka right click de right click marka la raahdo halkan ka akhri group weyn halkan ka eegata si aad marka u group gareyso halka aad fiirsato waa group hadda group ka dhigtay hal xabaana ka dhigtay u fiirso waa hal group oo waa hal group ay noqdeeno si aad doonto ayaad u kaxsan karaysaa marka doonayso inaad group gareyso haddaad doonayso inaad en group ka dhigtana isla intuu u sameeyo right click de kadibna en group de halkan aan imaado right click aan raahdo kadibna he maxaan oranayaa halkan u fiirso en group automatically wayna saddex diba aan helaa kor hadda halkan uga baxo oo kuwa saddex diba en groupna saasaa loo oranayaa wixii qasada idinka la dhaafaya en waxaan leeyahay mar walba isku day casharada iyo koonka horeyada soo akhdaan mar walba soo dheedheysaan wixii markaad gara weydaana mar walba adiga soo wadisaan ciwaankaga gaarka waa shashada kaga muuqda casharada iyo koonka horeyada waxaad keenaysaa wadsadka shashadu leedahay shashada isagaba kaga muuqda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu